madaxweynihii hore ee dowladda ku meelgaarka ahayd ee dalka Soomaaliya mudane Cabdiqaasim Salaad Xasan ayaa markii ugu horreeyay ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo ismarwaaga u dhexeeya madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada dalka. Cabdiqaasim ayaa kula taliyay madaxda dowladda iyo kuwa dowlad goboleedyada, gaar ahaan Puntland iyo Jubbaland, in xalka laga abaaro dhanka wanaagga wadashaqeynta iyo isutanaasulka si loo gaaro horumar la hiigsan karo. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in haatan loo baahan yahay in laga gudbo nidaamka 4-5 isla markaana dalka loo jiheeyo doorasho madaxweyne si ay shacabku wax u doortaan. 4-5 awood qaybsiga beelaha waxa ay ahayd in arrin muddo kooban loo baahnaa inay ahaato qabiil iyo midaan waxaas ku dhisnayn. Haatana loo baahan yahay in loo gudbo doorasho madaxweyne si shacabku u doortaan qofka ay doonayaan. Ugu dambeyn waxa ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed inay la shaqeeyaan dowladooda isla markaana ay ku kalsoonaadaan si loogu gudbo marxaladda kala guurka ee haatan lagu jiro. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo haatan magaalada Muqdisho ay shir wadatashi ku leeyihiin madaxweynaha Soomaaliya iyo hogaamiyeyaasha maamulada Jubbaland iyo Puntland, kaasoo aan weli furmin sababo ku aadan ismarwaaga u dhexeeya dhinacyadaasi. Nicimo Cali Xirsi, Star TV.